barnaamijkii abaarta inuu weli baaqi yahay. meelo badan waayay gobollo roobku ka di'in, meelihii ka da'ayna baahi baa ka jirto, dadkii way baahayeen, xoolahoodii way ka dhamaadeen. Guddiga madaxa bannaan ee gurmadka abaaraha oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku howlanaa gaarsiinta dadka mucaawinada ay u soo wakiisheen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa xusay inay abaartii iyo weliba saameynta ay geysatay ee weli saameynteedu ka jirta qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida. muddooyinkii ugu dambeeyay roobkii ka da'ayayna aanay wada gaarin, sidaa daraaddeedna bulshada looga baahan yahay inay dadkii abaaraysnaa ay caawinaadii weli ay halkoodii ka sii wadaan. Walaalihii soo gurman haye maartay arintaa ka danqaday. waxaan rabaa inaan u sheego barnaamijkii abaarta inuu weli baaqi yahay. meelo badan waayay gobollo roobku ka di'in, meelihii ka da'ayna baahi baa ka jirto, dadkii way baahayeen, xoolahoodii way ka dhamaadeen. marka dhibaatadii weli inay marka ay baaqi tahay, inuu barnaamijkii uusan dhamaanin, baaqi aan u jeedinay marka waxa weeye walaalihii marka muxsiniinta ahaa barnaamijkii inuu furan yahay, inay walaalahood soo gargaaraan, u soo gurmadaan, inta dhiman marka ay isdaba raaciyaan, haddii dhulku waraabo beerta ay tabcadaan waxay ku gaari lahaayeen, kii xoolaha ka dhamaaday wax yaroo maaragtay intuu beeraha ka abuuranayo isagana kusii meel gaadho. meelaha hadda ay abaartuba ka jirtay biyadhaanka iyo qaar waxa jirta u baahan amankan allaana biyadhaan iyo wax u baahan baa jira oo gurmadka abaarta ay sidii uga jirto. barnaamijkii marka ma gabagaboobin, baaqaan jeedinayna marka waxa weeye haddaan ay guddigii gurmadka abaaraha inuu barnaamijkii furan yahay, inay marka walaalihii muxsiniinta ahaa ay soo gargaaraan walaalahood siday marka horeyba ay u soo gargaarayeen. waxaan u baahannahay oo kaleeto hadda taagan in xoolihii halka hadda baaqi ku ahaa la raray u baahan yihiin, xoolahaasina marka annaga hadda uma hayna wax lacag oo aan u haynaa ma jiro. lacagtii marka lagu celin lahaa iyo si qaabkii loo celin lahaa iyo wixii dhanna waxaan uga baahanahay dadka marka aan baaqa u jeedinayno inay u soo gurmadaan, xukuumadda dhankeeda inay marka barnaamijkaasi gurmad ka samayso, walaalihii qurba joogta inay gurmad sameeyaan, kuwa qareen joogta inay gurmad sameeyaan, shacabku laftiisana marka inuu isku tashado. guddiga ayaa sidoo kale munaasabadan ku shaacinayay lacagihii loo soo wakiishay iyo meelihii ay kala mareen si ay u ogaadaan dadka muxsiniinta ah ee waxooda la baxay halka ay martay lacagtii ay sadaqaysteen. qayb ka ahaayeen marka insha allahu tacaala barnaamijka abaaraha dhibkay keentay waa shaqayn oo taala dhammaanteenba ururada bulshada, ururada siyaasadda, xukuumadda, ganacsato, odayaal, inaan qayb ka wada noqono oo aan dhinac ka waystaanay u baahan tahay shaqadaas insha allahu tacaala. kulli daraasad baa la samayn doonaa haddii ilaah iraado. dadka qaar diyaarin weyba jiraan ama NGO-na ku diyaariyaan ama hay-adaha diyaariyaan dhibka keentay abaartan waa laga soo diyaarinaya insha allahu tacaala qorshe. marka haddii ilaah iraado qayb baan ka noqon doonaa dhammaanteenba waxqabadkeeda haddii ilaah iraado dhammaan. marka waxaan rabaa wixii wax la baxay hadday qurbo jireen iyo hadday qaran joogeenba waxaanu maanta u soo bandhignay wixii ay soo direen caddayntiisi in la helo. waxaa imanaysa marka su'aalo ah wixii markuu idan soo gaarhiyeed la wareegayseen TV-yadaad maaragtay ka hadlayseen waa soo bandhigayseen, laakiin markay wixii idan soo galeen qaabkaad u bixiseen caddayntiisi lama hayo. su'aalahaas baa soo noqonayay barnaamijkan. marka waxaan u qabanay shirka jaraa'id waxa weeye inuu barnaamijkaasi soo afjarmo oo ay walaaluhu arkaan lacagtiina soo gashay, halkay ku baxday, qaabkay u baxday, saan gobolladii u gaarsiinay. abaaraha ku soo lalaabta dhulka ay soomaalidu degta ayaa u baahan maskax fog, taasoo looga hortagayo inay mar kale saameyntan ku yeelato. siyaad heer sare telefishinka CBA Jigjiga.